madaxweynaha soomaali aan muuse biix cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay jirgudoonka golaha baarlamaanka somalilan saleebaan maxamuud aadan iyo baashe maxamed faarax oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka ee wadaniyo cid cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo injineer faysal cali waraabe. Kulamadan ayaa daba socday kulamo maalmihii ugu dambeeyey oo madaxweynaha somalilan la qaadanayo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo golayaasha somalilan. Kulamadan ayaa lagaga wada hadlayay xaaladda dalka, tamandaqada ku soo korodhay, iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa qaranimada Soomaaliland ilaalinteeda. Kulankina ayaa ku soo beegmaya xilli xaalad diblomaasiyadeed adag ay ka dhacayso dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo la xidhiidhay heshiiska ay Soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha ee DP World iyo dalkaasi Itoobiya ee maalgelinta dekedda Berbera. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.